رئيس الوزراء الصومالي مدن عبدولي الشيخ أحمد ayaa kulan saacado qaata la yeeshay maanta madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya mudane William Ruto ayna labada dhinac ka wada hadleen sida loo xoojin lahaa xiriirka qotada dheer ee ku dhisan walaaltinimada iyo derisnimada ee u dhaxeeya dawladaha Soomaaliya iyo Kenya. Cabdulwali Sheekh Axmed oo ka hadlay sidii jaraa'id ay si wada jir u qabteen isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa yiri Kenya waxa ay Soomaaliya ka caawisay dib u heshiisiintii xilliga uu socday shirkii Embagati sanadii 2002 ilaa 2004 sidoo kalena waxa ay martigeliyeen kumanaan qaxooti Soomaali sida dawladda Kenya ay u garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed laga bilaabo martigelinta qaxootiga faraha badan ee Soomaalida iyo sida maanta ay uga shaqeynayso noloshooda waxay kale oo aan ka hadalnay sidii dawladda Kenya iyo dadka Kenya soo garab taageen dib u heshiisiintii iyo dhismihii dawladdii kumeelgaarka ahayd 2004 oo waqti dheer qaatay ilaa 2 sanadood ay u dul qaadanayeen in hawshaas hirgasho waxaa kale oo ka hadalnay ilaa iyo hadda hawlaha xagga militariga ciidamada Kenya ay gacanta ka geysanayaan madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isna shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa yiri waxaan u hambalyeeynaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa cusub labada dawladood ee walaalaha waxa ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ugu muhiimsan tahay xoojinta xiriirka siyaasadeed iyo kan amni ee gobolka. Dawladda Kenya waxa ka go'an in ay la shaqeyso dhigeeda Soomaaliya dhawaan waxaan howlgelin doonaa safaaradda aan ku leenahay dalka Soomaaliya. Ruto oo sidoo kale ka hadlay dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay la kaashanayaan dawladda Soomaaliya iyo beesha caalamka East, West, including North and South. Home is best. I think that's the best answer I can give you. There is never a better time to go home. And I think that is the commitment of the Somali government. That is the commitment of the government of Kenya. That is equally shared with UNHCR. And the fact that we are setting up a commission. ugu dambeyntii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhanka kale kulan qadaaya isbarashada la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka Kenya mudane Justin Muturi isagoona kadib soo booqday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi. Abdiqani Xasan Wal Qordheere TV-ga caalamiga ee Royal Nairobi.